shirkadda isgaarsiinta Telesom ayaa daafurtay adeeg kaafi ah oo macaamiisheeda u sahlaya inay bishii oo dhan ay ku hadlaan lacag dhan $7. Waa kan mid ka mid ah mas'uuliyiinta Telesom oo ka hadlaya habka uu ku shaqayn doono adeeggaasi. Bismillaahir Rahmaanir Rahiim, alxamdulillaahi rabbil caalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa sayyidina wa nabiyyina Muxammad wa calaa aalihi wa saxbihi wa sallam ajma'iin. Maanta ay bishu tahay 28-kii bishii 7-aad 2020 oo waafaqsan 7-da bisha Dhulxija 1414. Shirkadda Telesom iyadoo ka duulaysa raaligelinta macaamiisheeda sida aad nooga barateen, waxaan munaasibadda weyn ee ciid al-adxa idinkula dabaaldegaynaa adeeg cusub oo ay shirkaddu macaamiisheeda u diyaarisay, adeeggaas oo aan ugu magac darnay Kaafiye. Adeegga Kaafiye waa adeeg u sahlaya macaamiisha inay qiimo go'aan ku hadlaan bisha oo dhan dalka gudihiisa iyo darista fariimaha dalka gudihiisa. Ku shubo $7 oo bisha oo dhan ku hadal. Haddaba si aad ugu shubato adeegga Kaafiye, fadlan garaac xidig 8.84 ama xidig 2.24. Macmiilku waxa uu kaga shubanayaa adeegga Saad Service. Shirkadda Telesom waxaa ka go'an inay mar walba ilaaliso tayada adeegyada ay macaamiisheeda siinayso, sidoo kale inay mar walba horumar iyo isbeddel joogto ah ku samayso hannaanka adeeg bixinta iyo daryeelka macaamiisha oo ah muhiimadeeda koowaad. Waxaan macaamiisheeda ugu bushaaraynaynaa inay dhowaan naga fishaan barnaamijyo fara badan oo xiiso leh oo ay aad iyo aad ugu riyaaqi doonaan. Ashtaax Riyaad, wararka Riyaal, Argiisa.